أصحابتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميل كاسته ودوني دا كجوكتان بالكسر وادا عياري يو وركي قدن بيي إيه كمال داريان سوق هذا دونا يو أريمها أنو إيجي دونانا وحكا بدا مانجيستر ولي لغايا بيا يو كاليبسي عياره إذا كنا نعمل هذا سكراب كنا صار كوتشان لكم سؤال كرجوجري شيرت يو لايك تمسك دير كنا سعد كل عيار وجعل بالبرنامج كنا جارة واي هاي صاحبي يلا نو إجنا ولي وحصعنا عياري صاحبتي نمدا اللي سود يارنا يو عيارها هوري يلا دا مال ما هير أي كهرسينهين وحنا ولي سحولي كوس عنيسا كحضا مانشستر يونايتد يا وحنا نزري بكر رفانا يو بديي جيف مالا هاني حوغا يربان وحنا نسلها أرماد مدح دكستاه دكسي مجري وحنا رفانا يو بديي جيف كوميا ليه هو شان هاد اسكاقبو جيبال كان اسكافل بان استريو يا ما يونايتد اياكو أدكاتي سدح قول ولي وحي ودان قولها مالين راش يو جايدون يو أنتوني مارشيال اي شبخ ودا قارين باي هيدرون تيو عدي ايان تام مدح دكسي بيكو جيران يا marka redevils mid ka leh goolasho dhashay waxan imaamad lahayn malaha wali markaad fiiriso saddexdi ciyaar maynood ay ciyaartay goolasho iyo banoonigu ay ciyaarayeen waxa dareemaysaa inuu aha kubado aad u imaamadan ee cid ciyaarayeen bad arkaysa maanta ma aragtay goolka uu dhaliyay ninka lagu magacaabo Rashford waxa uu aha maqaar laga soo bilaabay goolka dhak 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 illa gool hayuhu baas looga dhaliyo dooni uu saa u baxay macnuhu waxa dareemaysaa tababarahan cusub ee Manchester in falsafadiisu tahay maqaar in la qurux badan la garaaco wala Guardiola waa la soo galay magaalka oo nin waxa soo galay Bruno qurxan baa soo galayo Manchester marka ya hayacday u ciyaari jireen oo niman buumi Fernando iska soo gashi jireen Bruno hadba nin u ordi jireen laakin hadda niman maqaarkooda wata ayaa yimaadayo waliba ki Rashford u dhali Andrade Martial waa ninka jadon liiraado isan wuxuu ahaa gool aad u qurux badan xitaa ki Anthony Martial waxa dhanba waxa lagu dhaliyay Bruno qurxoon baa lagu dhaliyo marka Manchester sanadkan madax degsi weyn ayaa yaala iyo Bruno aad u qurxoon baa yaalo hadda Manchester maalintii markay aad kaato waxay ka dhigan tahay saddex gool ay gaareen saddex ciyaar oo ciyaareen waxaanay dhaliyeen iminku 19 gool goolash waa iska fardhis maqaarku waa macyahay ya gooluhuna waa xiriir marka intaas waxay Manchester laga arkay waydaan mahane aan waatan idin ilmaal mahar war waxaan ka baqayaa Red Devil inay sanadkan waasho waxaan idiri war niman yahow nimankaas war waa libaax xoyo bisad xamoodine ha ku fudo aniban idiri koowdaha marka maalin ay cidu wada madax degseen bay ahayd wali Martial rekordka 100% goolasha ayuu wadaayo wali goolashiis waa fardhinaya waxaadna ogtahay saddex ciyaar uu ciyaaray saddex gool ayuu dhaliyay Anthony Martial waxaan imi ka ciyaaraya habka systemka Ten Hag booska teenka ayuu ka ciyaaraya ee weerarka laga yaababa leeyahay Ronaldo ba inuu haduu xataa yimaado haddu waa iska ismayacmayacaynaya dhahay waan baxaya haduu yimaado xitaa odagii waa lagu dhagan yahay booskiisa qabowgii Martial ahaa inda weynihii baba kacsan baryahanu inta waa Red Devil marka waxaan leeyahay Manchester anigu cimaamadeedu ma haysan karo waxaan baryahan qalbigay naga xadayaan ayaantaano nimankan sanadkan meel bay u socdaan nimankan meel bay u socdaano barnaamijkeena xiga ayaan ku igi doonaa wax badan oo ku saabsan horyaalada seasonkan wax laga filayo laakiin Red Devil waxaan ku leeyahay faraha looga gubanaya seasonkan mid kale haddaan u kala iibsigu ciyaartu gaadnaa wali Sanchez wuxuu ku dhawayaa kubeerida kooxda kubadda cagta ee Arsenal waliba Sanchez haddad maqasho Gordow intan warkan duubayaan gelinayo haddad maqasho habeensan ninka waa Arsenal oo wayaayo marka Sanchez shiskiisa dhamaadana Man City isla markiiba dalab official bay reer u tahay inay u diraan Kogurella oo ay kaga qaataan kooxdiisa Guardiola ninka mar walba wuxuu ahaa top target buu ahaayo nin uu aad doonayba waxa marka hadiiba uu kaas xagga aadayo Arsenal kanaalka buu imaanaya waliba warka Italy ka soo baxay waxay sheegayaan madaxda AC Milan ayaa lagu wadaa inuu u duulan maxariday Belgiumka maalinta beri ee arbacada si ay u dhameeyaan ciyaartooda Club Brugge ninka khatarta badan ee Charles Di Catelleri oo aruntii qadhex weerar oo aan caadi ahayn Milan iyo Leeds baan ka isku hayay laakiin iminku Milan baqar ku saaran ninkan inay la wareegaan ninkii Anthony Conte waa ka laga yaabay hayo saxiixii lixaad ayuu sii maraya seasonkan waraajiri doona balwishka hayro Tottenham ninkii isdhaahay sanadkan afar sare u socota been weeyaan Anthony wuxuu u socday soo afjir koob la'aanta haysta nimanka kan Sporis waxa ay la wareegay maanta nin liraahdo Spence oo kaga yimaada Middlesbrough taasoo ka dhigan lix ciyaariyahan seasonka inay marayaan min Perisic oo kaga yimaada Inter Fraser Foster oo kaga yimaada Southampton Bayzoum oo kaga yimaada Brighton Richarlison oo kaga yimaada Everton Lingled oo Barca iyo Spence oo Middlesbrough. Ciyaaraha koobka adduunka ayaa sanadkan aad loo wada xiiseynayaayo marka horyaaladu bilowdaan Agoosto oo ciyaaruhu waxaa laga nasan doonaa November iyo December oo la ciyaari doono koobka adduunka sanadkan waxaa ciyaaraya nimankii Mareykanka ahaa oo Bruno bartay
مريكان واحد أوتيهن إنه جاجمو قوني جري هذا جاجمو كل يوم يقان مريكانو يا بنوني نواب برتاي لاعبين وين بنا كاس نشاي مريكو عادو خطر بدن وكجرو لاعب كوحدة تشيلسي كريستيان بوليسي وحلا يا سند كان وحان أصع ناوري يا إنان متخانا دات كردن سو جيدين ولا يعني أو وحنا كا أصع ناوري يا هاي إنان كوغولي سنو غبي هام با وول كابكا يعني مريكا كان رقبا سومر بري دمسي إيو دونوفان إيو غول هاي يهري ديفل إيو لكن جيل كمان تجرة رجوين بيكا خبان وحي لين مونديال كي دوني دبان لحسان دونا يدو أي ودمو بين هالكا جوغان سيتي وحي مانتا كودا واقضي إن غول هاي ده ساك ستيفن وكو بيري كوحدة من إزبرا وانا شيس أماه ستيفن أيا أدغالي دونا غول هاي نيمة ده كوواد إن نمبر وان كحول كمريكا إساق إيو غول هاي يكلا إسكو هايو حتى ميد أرسنال أي لادا يعني عيارة markani kan siisa ka waxaad loo fasaxay gool hayaha kuwaad jarmo mareeka buu tartamayaayo maansina goor waxa ka sitay nin la yiraahdo ortega oo ah gool haye qatar badano sida shabeelka oo kale wax u duuba iyadoo kii hore qaati laga tagnaa ayaa gool haye labaad sitay heliisa way fiicano maansina gacan badbaad bay ku jirtaa marka la sii eega difaacooda aad u qatar badan way istaamna wali waxa wada xajood kula jirtaa yasiin lingad wakiiladiisa waxana soo kordhaya ama sii kordhaya dareenka laga qabo in ciyaartu uu ku xadaas dib u dooran doono maadaama hore ama uu soo ciyaaray madaxweynaha Barcelona wali wacad buu marayaa war ma waliyadna waalaysa Laporte anuu ninkan waa jeclahay yaani waxaan ku jeclahay waa rag uu ka fiican yahay kii madaxweynihii hore muxuu ahaa labatooga iyo balaayada wax baash waa ninka dhibay laakiin ninkan waa Barca Barcelona weeyaan Barca duu yahay nin wax dhisa kana waa nin wax dhisa ma ogtahay birigii 2008-kii Barca markay Barcelona ahayd ay lix leedo koob ku guuleysanaysay noqotay kooxdii ugu horeysay mid daasameysa ninkan baa maamulay hadda Barca shiid ku jirta ayuu Barca dhisayaa wuxuu hadda leeyahay mataqana wali sixii kala soo socda isagoo la wareegay Roberto Lewandowski oo sixii ugu weynaa seasonka Franke Kayse Rafinha Christensen isteel wuxuu leeyahay waxa i dhiman rag kale uu ku jiraan Marcos Alonso Azpilicueta iyo Koundé madaxweynaha oo hadlay wuxuu yiri goor dhow waa markii aan ka shaqayn lahayn dhanka difaaca yani weerarku waa dhisan yahay waa balaaya buuxdo waa la dambeeyleynaya waa la faraaneynaya Lewandowski seenaya Rafinhaynaya Aubameyang gaynaya marka meesha waa buuxda dhaxdina waa buuxda wuxuu leeyahay waqtigii aan ka shaqeynay difaac dhisida kooxda taas oo aad dareemayso in Barca uu socoto Koundé iyo Azpilicueta iyo Olansina uu socdaan marka wuxuu yiri Xavi sanadka kan waa loo cimamadaya waxaan mid kale kula tartan u leeyahay Lewandowski kooxaha PSG iyo Chelsea ayaa nagu la tartamay ruu ciyaartooga laakiin isagu wuxuu rabaa inuu nagu soo biiro Lewandowski midas waan kaga madcelinayna waru micnaa inaad anaguna dooratay oo aad dooratay Barca yani dad waxaan nahay bay leeyin magacoodi gadmay gaal weyn baan nahayo ayagu moogtaa ee Madrid dad lagu ma doorsan karayo yani waan ogahay kooxaha kale waa fiican yihiin laakiin ya gaalus waa kala weyn tahay gaala yar yar kuwo yar yariisa kuwo jibjibeya kuwo waa weyn waa kuwan waa tagen marka mida waa taayo mida kale Xavi still magali karo Mareykanka sababo ku aadan in Xavi isagoo u ciyaaraya kooxda Al Sadd uu ka soo ciyaaray gudaha Iran. Iran waxay ku jirtaa meelaha Mareykanka ninkii taga aanu Mareykan babeen ku soo gali karin hadaan u haysan fasax gooniya. Maalowid ayay kooxda safartay saacadaha soo socda waxay la ciyaaraysaa kooxda Inter Miami bay la ciyaari doontaa. Xavi gina lama hayo wali waa maqan yahay. Marka maadaama ninka hadda kooxda ku soo ciyaaray Iran dadka Iran ku soo ciyaara oo kale ama taga waxa weeyaan Mareykanka xeer waxa jiray inaanu halka yaani in Mareykanka gali karin hadaan fasax goona haysan waxay Barca la ciyaarinta kooxda Inter Miami hatta Roberto Lewandowski inuu ciyaarta ciyaar wal filaya waxa jira talo la siiyay Mareykanka ama qorshe ay soo jeediyeen Mareykanka ay ku cabsanaayaan oo ay bilaabeen wixii ka dambeeyay Maarso 2012 waa koodi Maarso wixii ka dambeeyay 2012 waxa jiray qorshe ay keenay Mareykanka kaasoo ah dadka soo joogay Iran ama Iraq inaysan si toos ah iman karin Mareykanka hadaan arimo kale oo yaacni ogolaansho loo helin waa si lamida waxa anagu Soomaalida waa ka waxa leeyahay sidoo kale Syria dadka ka yimaada Sudan Yemen Libya iyo Soomaaliya waa ku dad baa leeyahay Xavi waxa lagu haysto ayan lagu haysta inta iska baxaan iska gali karaan hadaan fasax gooni helin baa leeyahay marka ninka raado Xavi waxa Soomaalida lagu haysto isaga lagu haysta ha ka socdo Spain laakiin hadduu soo walwalaaqay Iran iyo Iraq iyo meelaha waxa rii caafimaad lagu ma ogo meelaha ka baa leeyahay marka saas daraadeed ninkii ka yimaada dhoojis fiic wal ruujinaya arinkiisoo marka Xavi wari fasax uu ku galay Mareykanka ayuu sugayaa mid kale ninkii Donny van den Beek ahaa ayaa waxa ka muuqanaysa dhoola cadeyn weyn xilli Barca in rabti ninkan xuquuq ku saarto laakiin waxa la arkayaa Donny van den Beek oo no waa Frankie de Jong aan raadiyay
دوني وان قصص على وركيزه نيجي فرانك دي جون بال أركا يقول عدين كتبه برنيا تبه بركو حدا برشلون وان نيجي تدباتي كود مليان يكون دوني سو ريديفيل ولين رابينو بارسي جوجو حلي بارسي سوديان سعيارت ميامي وعلى أركي فرانك دي جون أورنتي لول عدين يا أو قصول كريد يا حلي بارسي نكان إيرابط فير إي فرلا بين كوحدو سارتو لكن سوي حرين كوحدو سي جوجو دي جون waxa uu barsha kulay dhaqaale badan inay ay waxay rabaan marka inay odagu doofsadaan bay doonayaan oo yacni ay sa ku saaran Manchester ay qorto u galiyaan laakiin Franke dhaqaale la'aan iyo isku ma darsan karo Manchester oo khamis leeyah marka waxa leeyahay Franke marka aad aragto iyo sida la isdhahay bariyahan oo ah in Barcelona ay ku saarrabto kaga saarrabto kooxda iyo dhul cadeentiisa wili ninkan waxa leeyahay armu halkan raba inuu si joogo laakiin awrba awrba ma socoto Barcelona waxay ku qasban tahay in Franke fasaxaan mid ka hadhay United waxa la sheegay Radio Tiny qaadato Donny van de Beek oo ay lacag ku dareeyaan si ay u qaataan Ismaeil bin Nasser laacib yar oo kooxda Arsenal kaas oo minan ka dhigay Serie A sanadkii la soo dhaafay Champions koob iyo sanad kadib marka waxa leeyahay Redevil isku deysa Donny iyo wuxuugaa kharashada inay meelan ku sasabaano Donnyna ay ugu daraan marka saaxiibyal ciyaaraha waa kaayo kulay war kale hadii indhihii khabar yahay waxa sheegay Juventus inay heshiisan u soo bandhigtay ciyaartooga Gelson Bremer waana heshiis shan milyan ku qaadanay ninka waxa la filayaa xataa heshiiskaas inay aqbali doonaan ciidaha kan ee Turin ciyaartooga marka Inter waa la garaacay dir waxaad arkaysaa Inter baan ninkan ku dhawayd bariyahan laakiin waxaad arkaysaa in loogaga dhaw yahay marka waa kaayo xilli Manchester ninkay u dhawayd ee yacni la sheegay inay qaadanayso ee Jonathan Clause la sheegay in imiku Marseille ka dagay si uu tijaabada xafadalka ugu maro ninkan ayaa waxa la isdhahayay wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Red Devils wuli maanin bay u tahay kooxdaayo hatta nin lirada Luis Suarez ay qaadanayaan marka Red Devils ninka dabeedka midig ba Brian la sheegayo iyaga iyo Chelsea laakiin Marcel ba xaqiiqdu mar yaba leeyahay wali wan bisaa ku arki doona cid ay bedel ugu dhigaano war saaxiibyal ciyaari waa nageynta nabadgelyo.